dhexdoodiyo haddaad bannaanka joogtaba waa idaacad suganoo wararkii adduunyada iyagoo dhammaystiran iyadan ka helaynaa dee waxaad ugu tiri bal waa hagaaga waktigu gaabay de marmarna waad ku dhufata haysti khatra soomaa bal ku yara dhufade waa beri baa la joogi jiray idaacadan kaa dhegaystay halkii tiyaatarkii xamaar agtiisa iyo halkii bal ku yara dhufo iyo halka tiyaatarka argaysay bal ku yara dhufo kaban maayo waxaad oranaysaa bal shankaroon axmed sagal maanta fursadaa mar haddaan helo waay ku dhufo shankaroon axmed sagal baan doonayaa inaan xuso ha igu dadajin axmedow hadda eeg waktigu waa yar idaacaddu sug ima ogid sidaan ahay umalkiyo xanuunke adigaan iyo adi ina kala irdheeyo ada oday caashaqa iridu maraye jacaylka irmaana adaaiba fureeyo soorood sidayga dhmaqaarlaan anu kugu alaala imoho sidayga dhmaqaarlaandiris cigaal baa muraaqooday diris ba aad iyo aad ugu fiicna xagga waa ka dacarna aad baad umahadsantihin waxaan xusayaa muuse cali faruur abwaan dheeg baan xusayaa iyaguna mar dambe inoo yimi waa hagaag bal waa hagaag hadiyadaha maxay yihiin okay ciga waan ku salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilandna oo facebooka gacanta yargeliyana waxaan leeyahay kolay b b sidu dabcan inta badan sanad anugu aan arko waxay soo qaadataa fikradaha dhexdhexaadka ah atoosh wuxuu ku qurux badan yahay had iyo jeer dharkii dhaqanka ee shaalka iyo xidhaa iyo magaraasaa yaa ku xiga sug ciigow sug atoosh baa wax waadhsan yihiin waxaan u garanay markaa bakooradan inuu raaciyo halkana waa cumaamadiiyo iyo macawistii shaalkii uu xidhan jiray intuu iska tuuro hangoolka hangoolka inuu iska tuuro hangoolka maataan ku aragnay hangoolka hore muusin hay hay sidii nagob iyo wardheer ayuu labista gobolladii dhaqanku ka yimi gobolka suhayba maxamed siraad badqas cabdirasaaq baa u guddoomi doona suhayba farxaan maxamed jimcaale waxa u guddoomi doona cabdirasaaq axmed siciid ciga adiga laftaada waxa igu xustay facebook isuma fiicnine socohaye maxamed xaaji xuseen shiine walaalkiishiine walaalkiis jonathan ha mwango waxa wey farsama yaqaanka iyaga weeye waa mwange mwange ha okay mwange welcome mwange okay aye yaa ku xiga waad mahadsantihiin shiina waa intaas aad iyo aad baad aad iyo aad baad u mahadsantihiin
هل مرة لقى عبد الجيس؟ عبد الوهاب ديب أوكي ما هذا حين اسمه؟ أوكي عبد الرزاق محمد موسى وكما توش تقاون ده عبد عطوش وش هذا ودي أرسي عطوش أوكي فاطمة ما حد يقول صوت لك شيء بي بي سي عبد عسي وحنا نقول صوت لك عبد الرزاق حاجه عطوش اي هذه يدنا نقول صوت لك قال عبد الرزاق هذا هو بدي ما انت الميكروفون كان يقال بودي من كان عبد الرزاق وحنا كحسسته ما تقانا هرت الصبح وحو سو قال اذا عاد اسقو بلا عاجسه اسقو قسليو شيكاين يو اد مودو انو اسك سو جيدن ان بابا هرت اذا عاد بلا عاد مديده كلي وحو هل هي انو ليهي وتنا صحابتي سو دير جرت فيسبوك ما شاء الله waxay ilaadaan ma taqaana marku soo diro aan wuxuu dhahdaa hebel hebel ba soo dan soo yiri way soo ka soo kala u soo kooba way way abdirsaq wax badan baad soo kicisay adigu ee wax badan ayaa dadka soo kicisay oo tiri mikrofoonka kaalaya daanigi ba kaalay ku yiri aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay yadaadana waad ku mahadsantahay hooyo wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم ان مدحوين كويين كجمهوريه الصوماليلاند مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وهلكن لا جوغ رونهانتي ان